baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday go'aankii xukuumadda ee ku aadanaa arintii qalbi dhagax oo kol hore ay dowladda Soomaaliya ku wareejisay Ethiopia. Wariyahayaga Ahmed Kofi ayaa warkan noo faahfaahinaya. Kulanka golaha shacabka oo maanta ka qabsoomo hoolka golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ka soo qayb galay in ka badan 170 xildhibaan, waxaana kulanka ajantiisu u ahaa arrin ku saabsan muwaadin Soomaaliyeed oo dhowaan xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay inay u dhiibtay dowladda Ethiopia. Kulanka ayaa markii uu bilowday waxa gudoonka baarlamaanka uu xildhibaanada ka codsaday cid doonaysa in arintaas ay ka hadasho in ay soo qoraan. In ka badan 100 xildhibaan ayaana fursad u saamaxday in kulankaasi ay iska diiwaangeliyaan goobtan ay ka hadlaan. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanadii goobta ka hadlay oo siyaabo kala duwan aragtidooda u cabiray. Waa la geen waayay maxkamad marka wadankeena kama jirto. Halkan intuu soo saago wuxuu leeyahay waxaan u doodayaa onelef iyo waxaan u doodayaa dad barwaaqo ku jira annaga dariska la dagaalimayno Ethiopia bari baa la ogaa aan dagaalsanayn hadda walaalaanahay heshiis baa naga dhexeeya ummad darisaan nahay waay waxbarasheena siiyeen amnigay sugaan hiiran bay joogaan koonfur galbeed ay joogaan galgaduud bay joogaan waana soo dhaweynaynaa wadan walaalaheena darisnimada ayaa xaq ah ummadan Soomaaliyeed way baaba'day dawladdeena way ogtihiin inay kala dooratan weysay qaliijkii waa kala dooran weysay maxaa yeelay waa dal masaakiina waa Soomaaliya sida dhaqanku uu yahay heshiis waxaa gali kara madaxweynaha ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda markay galaana sida ku qoran qodobka 85aad ee dastuurka inoo yaala procedure oo maray uu leeyahay oo baarlamaanka kadibna madaxweynuhu uu saxiixo kadibna lagu soo saaraa faafin rasmi ah wax dhacayna ma ahayn oo heshiisku wuxuu quseeyay waxay ahaayeen dad meesha ku dagaalamay oo colaadooda lagu dejinayay mudan gudoomiye laakiin meesha xogaa waxaa ka yara muuqatay kisto yaro iska indhaaday giire mudugo lagu aqoonjiray inay meesha ka muuqatay ayaan dareemay intaa marka laga tago mudan gudoomiye go'aanka golaha wasiiradu waa golaheenni wasiirada hadday khaldamaan inaynu saxna dambina ma aha khaldna ma aha ayaguna waa u baahan yihiin in la soo waxaa soo jeedinayaa mudane gudoomiye xubnahaana ka codsanayaa go'aanka golaha wasiirada ee 6 bishii September gaareen in laga dhigo wax kama jiraan null and void in laga dhigo warkayga waa cadeynayaa warkayga waa cad yahay laakiin waxaan soo jeedinayaa go'aankaas shacabka Soomaaliyeedna uma baahna dalka Soomaaliyeedna uma baahna taariikh mugdi oo horle oo calankan xidigta shanta gees la ay ku taala laba gees ka soo reebaysa maanta golahan iyo aanu ansixinin taariikhdana u gelin shacabka Soomaaliyeedna markhaati ka noqdo baarlamaankii baynu nahay aan iska dayna caatifada iyo meelaha yar rakoon ka eegayno xildhibaanada oo markaas u muuqday in ay laba garab kala noqdeen kuwa taageersan dhiibista Cabdikariin qalbi dhagax iyo kuwa ka soo horjeedo ayaa gudoonka sare ee baarlamaanka waxa ay go'aan ku gaareen in guddi gaar ah loo xilsaaro arrintani dabadeedna baarlamaanka dib loogu soo celiyo marka maanta waxaa intii isqortay xildhibaano intaasay ku ekeed doodiina waxaan rabaa inaan xildhibaanada xusuusiyo qodobka 16 faqradiisa 5aad oo oranaysa gudoomiyaha golaha shacabka asagoo la tashaday ku-xigeenadiisa waxa uu magacaabaa guddiyo u xilsaaran in ay qabtaan howlo gaar ah warbixintoodana u soo gudbiyaan gudoomiyaha golaha shacabka si loo horgeeyo golaha shacabka markasaa daraaddeed waa guddigii baan dhisi doonaa ilaa berito waan ka shaqaynaynaa sabtidan idin keenayaa guddiga iyo xilkood iyo magacyadoodana waa idin soo sheegi doonaa haddii aan la yidhaahdo saas daraaddeed waad ku mahadsantihin shirkan waa noo xiray Axmed Cabdullaahi Soomaali News TV Muqdisho